waxaan ay qof noloshiis ku xiran tahay dhulka beerley ah xaqabadaha aan wajahay waxaa ka mid ah maadaama beerley ahay waxaa soo baxday fatahaad waxay goosay dalagii ku yaala dhulka waa sanadkii hore waa noqday haddana waxay soo baxday biyihii markay noqdeen oon beerasho galnay oo beerihii aan falayno haddana biyo labaadaa yimid anyaxaa lugta mari iyadoo laba jeer biyo ayna soo haleeyeen ku dambeysay biyihii sariceen abuurnay anyaxaa ku degay anyaxaa lugta mari fasalkaas waxaas noqday fasal baay dhaqaalahaygaa ku xiran marka ilmahayga aan ku ilmahaygaan ku baxsadaa FAO xilliga la joogo waxaan helnay deeqdii ay bixinayso hordhac ahayd abuuraan ka helnay abuurkaasoo ka kooban yuraaya 2 kiish galley 20 kilo digir 10 kilo 30 jawaan oo faaruqa 2 yaambo ay mid garweyn tahay midna yaambada dhulka lagu qodo lagu jabaaleeyo iyo khudaar ka kooban 8 nooc kaawadan kaalmada aan FAO ka helay waxay ii caawinaysaa si weyn waayo anigoo dhulkii biyobaxa ay ku dhufatay meel laga shaqaystaan anagoo noloshaynu ku xirnay dhulka rajadayda mustaqbalka waxay tahay abuurka aan liisii markaan beerto waxaan rajaynaa noloshayda inay isbedeli doonto iyo midda familkayga